أنا قل قلت ما أركن لك وحارك هوي بلان كول عيس بس هوي بلان كول عيس عرق ها هي يلو جوك مركز أنا قل كميرش اسكي جرني ماي يلو جوك هوي هل عمر كاركيسي أدي ما أغسوه ريس مسوالة سوري أو يا أركا ما نا هوي مركي قبلي سقف من الجوك تي مسك اللي قاده ما يميلش ويجي فعنا سجيدي قف كلو أتاقني دو مجر يا كوغارسي ما كوغارسي انا خد استجيفنا ها ما استنو جيف هي اتحمنت هي انا انت كيف روت تبيت هي لو تدب كاغار يا كوغوب ها يا كوغوب سيد يا سيد يا دبك كو دجي دب سو دبك مغول دبك غرغ يا فقط ها دبك يا غرغ يا غوب بيا ها سيد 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 بيا ما ماشي كا غوب تمنى تسكرتا ها سو صار ماشي هذا ماشي هذا دوت كوارسي انتك تسكر وأقول رأي ستلاك وحيلا ودران سيدة أو تلماما يقضب كا بقول سيدية تانية الله بحير هبك عقاب تقضب فقر ديس أفراد عدك السؤال ورئيسنا ايو ما دام قضب كوكا هلا يعد مرقات الله ورئيسنا إلا داريو فقر داس وحي كعفين إيس عرور تيرير إيه انقاريشن انتو منسانو إلا دارينين ومحكمتو دارينين هسيه شيء محكمتو كوانين إيسو in ay runta sheegan maadaama marka arurtu ay joogeen goobti wax ka dhaceen si xubti iyo macluumaadkii loo helo maxkamaddu waa wareysanaysa hadalladooda waxay u qiimeyn doontaa hadba sidoo u hadlaan hadii ay wax ay sheegayaan iyada oo laga tilmaamo qaadanayo qodobka 180 oo ka hadlaya cidda la wareysanayo ama cidda maraq furi karta oo sheegaya arurtu markay yaryar yihiin ama dadku da'doodu ay weeytahay amba xanuun oo jiro wixii ka soo hara in loo qaado karo marqaati kana marag furi karaan dhacdada dhacda marka maadaama ay yihiin dadkii xogta ka warqaba oo dhacdada la joogay maxkamadda ayaa wareysanaysa lama dhaarinayo waxaan qiimeyn doontaa maxkamaddu sida uu hadlaan marka waxaan wareysiga ku bilaabaa farxiyo abdirsaad farxiyo meeshaad joogto xageewa ماشي هذا أتاجنت عم تغنى ها محاوى توا محكمة دوا محكمة دوا ما عمل لا أني مايا محكمة دان محكمة دي ليلان محكمة دوا محكمة دي عفان كم يا محكمة دو قبل كم يا محكمة دو سرم يا محاوى محكمة دوا محكمة دو قبل ك محكمة دو قبل كوا قبل كه قبل كبنادر أوكي إيش قول بني قتها ها فصل كم قلتها؟ استحاد فصل كم استحاد؟ استحاد؟ ها مركي وحدة يا فرحي مجوك تاريخي؟ واجوكي كورك مجوك؟ ها قبل إذا عدوا رسالة يا دقمية؟ ها أوكي فرحي وحانا محكمة دربتها إني سؤالك ويديسو سؤالها سوحي كوسا بسيهين لعددين لعضي in aad maxkamadda uga warbixiso wixii aad ogtahay inaad sheegtaan laga rabaa been aad sheegin ma fahanta ha marka inaad been sheegina rabaa ilaahay ka cabsato wixii aad ogtahay adiga aad noo sheegto hey ma xasuusataa taariikhda wax dhacay may habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa ha muxuu habeenkii ahaa habeen sabti soo galayso habeen sabti soo galayso ساعة ما حسستها ما قياسي كرتها ساعة ايه هميك اسمي اغا ساعة افر ساعة تونشن افر ساعة تونشن دلغة اديك يا قرق ما يقا قلو كوبية شان قرق واشان قلو قلو كوبتين ايه قلو كادي جوكتين ما يقا قلو لحيس قلو لحيس لك تقاو لحيس ما هو لحيسو
jiko jika u dhaxaysa marka laba qol oo jika u dhaxaysa ayad kala joogteen ama qolka gubtay iyo qolka uu kaliye ha okay qolka gubtay maxay yimid alaabta til maxay ay qolka ana degnay armaajo iyo waxay ii taal sariir armaajo sariir aku taal maxaa kala ku yaal iyo kursi iyo dharkii iyo waxa yaal buug aan wax ka akhristo iskuul kala degnay ha buugaagtii iskuulkii ku yaalay miya ha ha okay qolku inuu gubanayo si ku ogaata adiga ya qolku inuu gubanayo si ku ogaata ana qol gubta markin lag waxa arkay hooyo balan ku ulciis bis hooyo balan ku ulciis arag ha hay yaa la joogay markaas ana qolka wiilashaski jirnay may yaa la joogay hooyo hulciis markaa arkaysi adiga ma ugu soo horreysay mise waa laga soo horreeyay oo ya arka macnaa hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mise kaligeeda ahayd may wiilash ma jifacna soo jeeday qof kaloo agtaagneed ma jirin adaa ugu soo horreysay miya okay dharka ay wadato ma taqaanaa dharka wadato ma sheegi kartaa muxuu ahaa waxay ahayd saako maxay dirac oo maxalaaya kii ah karis dirac karis ay wadato miya kalarka ma garanay okay markii adii aa imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto ma sawiri kartaa dabkaasu ma dab aad u holcay u ahaa ma dab tartiib soo ahaa mana sheegi kartaa walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id laakiin zaa'id uu da'ay laakiin aan markaas saan u arkay markuu aan naxay sariirta iska soo laabtay sariirta isku duuday cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geysta wuxuun dhe guriga hulco usoo dhacdhacayo noo imaaday ya usoo oo indhaha isku dadawalin oo dhacdhacayo noo imaaday wuxuu idee guriga kuu nooyo anaka marka aan waa soo jeeday ismarka sariirta kasoo degta waa soo roor barxadda uu soo rooray haddana ilmaha marka gurigii markii yari tisaan lausoo qolka markii yari tisaan lausoo galay dabayaan meesha marka aan far yare iyo qabsatay marka caadi xanuun dhamiyaan cunugaan nuqtii qabsatay inta kalena way ka boodboodeen marka marka xilliga idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimi maya anaka inta sariirta saarnayno noo imaaday marka ani arkay daqiiqad kadib sikin kadib saa noo imaaday hooyo markaa aragta kadib u ku yimid maya daqiiqad kadib an misii artiinim hal mar haddaa arkay ismarka sariirta isku soo tuuray hal su-aal iiga jawaab marka hooyo arkaysa adiga iidoo gubanaysa iyo marka uu sayid cali kuu imaanayo yaa horeeya marka hooyo gubanayso marka hooyo ulciisa horeyso ha qolka jiif ku yaala xaguu ku yaala waxaa waaye qol iyo labo qol iyo waxaa waaye musqul dhexda usaa qaadan jira usaa xiran jira usaa qaadan jira furaha qolkee qolku xiran jiray qola hooyo qolka jiifka ha iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray marka hooyo meel dharkii iskay siibtay ma haysanin qolkeeyay sii jiifatay dharkii qolkee iskay siibtay xaggay sii joogtay markuu imaado dharkii qaadanay marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo sayid cali oo kuu imaanayo aad arkayso ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqasha ha hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaabee hay marka an laakiin inuu dili waxaas moogi laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo deg darteeda aa daaqad uu imaaday marka gubashada arkaysa miya aad waxaa qaylad usoo degata adiga maya koor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya qaylada koma aa maqla koodino daaqada u soo rooray marka dambe hooyo ulcaysa aadkay adiga marka aad soo baxayso qaylaa ku soo baxda ma soo bixin maya marka aad qolka aad soo firinayso daaqada soo firinayso waxaad ku soo baxda qaylo miya ha qaylad markaa ku soo baxda maxaad aragtay marka ya maxaad aragtay hooyo banaanka taagan barxadda taagan oo oo iyo dhan gubanaysa arkay qol kaloo gubtay ma jiraa guriga ha qolkeeya gubtay qol kale qolkaas le miya mase mid kale gubtay maya qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka uu kasoo bixi laakiin dabka ma qabsan qolka jiifka jiifka ma yaalla hadda ya jiifka ma yaalla hadda ha buu yaalla ilaa hadda alaab malay soo qaadan alaabta loo baahan ilma u baahan bisaa lay soo qaadaa marmar lito jiifka ma gubtay mase uu fiyow yahay uu fiyow yahay dib ma qabsan darbi laakiin darbi korkoroo dabka soo galay
xilligaas wax dhacayaan ka hor maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqla jirta adi may adi waxba maqan ma beena fiirsayn anaga adi dugsi qur-aan waa dhigataa soo ma waa dhamay qur-aanka waa dhamaysa miya ha wiilasha kalle midkaana dhamee anaa ku xigay wiilaa hadda kalbarka maroo dhameero hadda iskuulkalaa galne qur-aanka lina soo bilaabaa dhahnay qur-aanka yaa idin meeri jiray ya qur-aanka yaa idin meeri jiray anag sabiil suuc markaa galna hooyaana ergeysan jirtay marne khamiistii habeenka oo sabtidii soo galays maarkino cashirka hooyaana dhegeysatay marka hooya xanuuna kusoo jagtay maxaydaadii caafiya haddaa dhinto anag wax maku haasanaa dhaane markaas walaalkeedaa jo hooya walaalkeedaa joogi hay wuu bax marka u sii adiga dab maa kusoo gaaray ya dab meel muu kaa gubay dab hal far bisha way gubay laakiin hadda ma ku muuqato ma ka muuqato ha qofka kala gubtay waa wiilka magaciis amadi amadi inta xagga ka gubtay mugta ma la arkaa ha aw soo inta soo saar soo saar maame محمد وليد محمد محمد ما في عنتها؟ سكول بني قتال؟ فصل كيه؟ أفراد فصل كيه أفراد تامية؟ مقعيس سكولك؟ الكوثر الكوثر ميا؟ حقو كيال؟ عيال خلو يا عيال خلو عيال خلو كيال ميا؟ متقى أنا معمولة سكولك متقى؟ مقعيس؟ مع الفعيمة يا مع الفعيمة مع النعيمة كاميا ها هبيك واحد عاي مجوك تعدي أنا ها أنا قبرت وصل شكسين مقدم فرحي عاد هاي داد ورد خوات واجفت إذا مركدم إذا مركا وماركنو جود مركا عند أقولك نلقي واحد عاي شكت أدي لك مركا واحد عاي وهرديس إذا واحد مركيس أدي لك وهرديس سما مركا ما اسمك مركا جيفت الباب كان فوق الكراع مركي هرتد اتكا كعد او دعان يا كو يا كاغا ورم يا كو يا كو شغ وحنا دعان ولا شيء فرح يا كو شغت ما ما هي كو شغت بحي دا انا كو انا يا مركا شي كيسين اجيفت الباب كان فوق الكراع مركا فوق الكراع ابتي سو نانيك فالك جيفت سوغل مركو سوغل عاغو وتي دا يجنتو مرقدم هاي نوكو بالمدحو بالالوغي جانا توقشي دي هاي مرقدم هاي مركي قوة سبتال كالكي مركي قوة سوغري انا قرباح وصان نياسي او حيدا سمحاو يقوف تيريس قولك قوبت محاكو قوبت الاب قوبت محاوا متقال فرحيا وحوتا لسرير ايو كرسي بواكي در يارماجو adiga waxba kaa gubtay ya wax ma kaa gubtay adiga maashi saka gubtay ma ana ka gurbooday waa hurdeysay si xagee ku wargay dibka xagee soo aragtay marka wana soo kixiyay aad soo bixeen dibka kor oo ay dibka barantada dhaxda oo qabsaday anaga aan ka gurboos dhaa way qabsaday Thank you.
يريسك أوليك يريسك مقعا ماتي ماتي ميا انت روح كاقاري روتا ياكو قرسي يا يا ياكو قرسي معاكو قرسي انا خط استجيفنا ها ما استنو جيفي هيا اتحملتها أنا أنت كيف روتا تبيتاي لو سادب كاقار يا كوكوبة كا يا كوكوبة سايتاي يا سايتاي يا دبك كوكو رجي دبك سو دبك مقول دبك قرق يا قبط كا دبك يا قرق يا قبط بيا ها سيد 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 مهوية ما ماشي كاكو بتمنى تسكرتا ها سو صار ماشي هذا ماشي هذا دكتور كمان سي انت كتسكر واقول رئيس تلاك وحيرا ودرون همين همين وبسوك عذاب مرقدم أسو حاري إيدي جا ماركنو باليريس أو كي أو جرتو هايو جانتو كوبيدين أو جانتو أو بوحداني هالح بوكسو بحيي سامو اشتيا دبا كورانتو دو دوي روي أنا كدفع أو يحيدا بحتور باسو تورو ويلي ستا أسف جيك مصو قلب أنا وريتو أو سدح وينك بعدي سدح أفر مالنك بعد أو جيك إنو صو قلب حاق وحكو جل قاس كذا شي زوجشت اه اي وا فريسير